بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دقيستي المال والبعد كسو قنتهم بكسو دواذا برنامج كم مضشا إيا مسؤول كا ومانت مرتئ النوغوية هاي دوقا دقم ذا قال كعيو حسن محمد جامع برنامج كواحد سداد هريب أولا سعوتين أينو كسو قاذا دقنا وحقبت كا دقم ذا أما مسؤول كحل كاسي مركا أوهايو وكجاه الله حسن محمد جامع كسر له برنامج كم مدرسة إن ورباه إنتر هذه دلجر حسن محمد جامع واقوما وعده واي مدر حسن هذا وماير كقال كعيا إكس وحوي جورناليست نصحف يا ينها وكسر الشقي دلكن لأن صحافة أيان عن كوها مدفر بدن لواتن سنة كله أما كبدنا يعني كشقيني هذا بدنا ورباهنا ذي أنصار للسي أقون تيدنا وحوي لنا صحافة ما هي في مجال الكعيو ما ذي هذا البري إلى النقطة يسون بدو ما يا ما دلبن لكن ولا يقعد صدق أنا قلنا نقبله هذا ما أنت هاي وحيل كان وحيل أدو أذك بلش أدو فرب بدن ويا مجال الكعيو كله حل تيدا يو برنامج جديد على القوس فديه ما عقبناه أقدر إلا هارت الحلك عقبته يوم تمر أنت وتقبل هذا عن تويديني وما عقبناه كهري عقبناه هاد كجرا قال كعيو دنا عهر مر لأنت يأبني جو سامين كويا شه مركا مال إسكدي جو دت كذا وح كدق من قبيلك سيدو كلاتو شرعية مفضين أوه جان سمان إلى بحوك تستو مركا عقبناه سا كجرا way waxa jira marka laga hadlayo maamulida degmo ee gaalkacyo oo kala ah iyadoo ay arrimaha qabaa'ilka jiraan iyadoo arrimaha isqabsiga ay jiraan iyadoo la doonayo dadkii in la xaliyo qaabka deegaameed marka laga hadlayo dhinaca amniga nadaafada ansuuraha aruurinta maxay idinka qabsoomay intaanan gelin waxa nooga qabsoomay canshuuraha waxaan jeclahay inaan idaahdo dibka gaalkacyo ugu weyn waxa weeye waa dhulka iyo qabiilka ku dhaqanka qabiilka iyo dhulka ayaa ugu weyn oo dhibaato ku ah runtii inta joognay wax badan baan noo qabsoomay waxaanu ka soo bilownay inaanu soo dhisno xaafadaha magaalada gaalkacyo ay joogeen dad runtii aan ka shaqeynaynin horumarka deegaanka iska joogay si magac ahaana marka waxaanu bilownay inaanu dadkii gilgilo dadkii aqoonta lahaa xaafadahaanu ka soo saarno ay u tartamaan dad mastreed oo badan ay ka soo baxeen inkastoo hal xaafad weli ay noo dhiman tahay insha Allah asbuuca soo socda ayaan iyadana dhameystiri doonaa kadibna waxaanu sameynay programkii degmada shanta sano oo hadda soo socota waxa laga qaban karo degmada gaalkacyo waxa ku jira iyaduna beebka ku jira inaanu sameyno 20 sano ee soo socota programka degmada gaalkacyo waxa laga qaban kara transformation plan wax la yiraahdo oo detail ah ama aad u faahfaahsan caqabadaha jira meelaha wax laga qaban karo sida wax looga qaban karo iyo dhammaan barnaamijkaas ayaa isaguna aan rabnaa inaanu gudagala dhawaan waxaanu sameynay oo kale to guddi horumarineed oo ka shaqeyn doona horumarka magaalada gaalkacyo oo runtii ay hormuud ka yihiin isimada aqoonyahanada iyo ganacsatada reer gaalkacyood oo ah dadkii aaminka ahaa ayaanu sameynay oo maartii wax ka qaban doona meelo badan oo kale ayaanu wax ka qabanay oo dhinaca suuqyada iyo baakin sida magaalada loo heli lahaa ayaanu gacanta ku haynaa marka insha Allah hadaf fog ayaanu leenahay oo ah gaalkacyo inaanu ka dhigno magaalo nabdoon oo qurux badan oo la tartanta magaalooyin kale hadafkeena helista gaalkacyo cusubna waxay u baahan tahay team iyo program wayahay inta aanan ka bixin arrimaha dhulka dhibaatooyin aad u fara badan ayaa jira bulshada magaalada gaalkacyo marka loo fiiriyo inta badan waxa ay isku qabqabsataa oo ay isku dagaashaa dhulka maalin walbana qof meel aan dhul isku haysan ma laha xeer ma ka samaysteen digniino ma ka soo saarteen arrintaas qusaysa si loo xakameeyo marka hore waxaan rabaa inaan raahdo dhulka sidiisaba dad shacab ma lahan dhulka ku noolaansho ay leeyihiin dhul dawlad baa iska leh sida ay u haystaan dadku lahaanshaha inay ayagu meeshay rabaan meegaaran karaan haddana gadan karaan oo iska haysan karaan oo wuxuu rabo qofku uu sameyn karo oo noqdo il dhaqaale ma ahan laakiin wax qabadkeena degmada gaalkacyo ahaan qorshaha u yaala ma ahan inaan ogeysiis bixino iyo wax lamida waxaan ka soo bilaabaynaa inaanu sameyno master plan
ay degmadu leedahay kadibna Tom Blanke ku xijino markaas kadib ayagoo dhulalkooda iska haysta oo u qaba inay ayagu leeyihiin u meegaaran yihiin ayaanu aalada maartay GPS ka ku yaalan doonaa dawladdu waxaanu ka saari doonaa dhulkooda adeegyadii bulshada ee meelaha caafimaadka isbitaaladii garoomadii wadooyinkii wixii odhan ayaanu sameyn doonaa ayagoo dhulkooda u qaba inay ayagu leeyihiin markaas markay soo goostaan sabra looga ay u yimaadaan ee xarunta ayaa la oran doonaa halkan waa wado halkan waa xarun ciidan halkan waa xarun hospital halkan waa iskuul ayaa la oran doonaa waxaana markaa dhisid kartid doomaan oo kale marka qorshaha degmada gaarka ah wax u yaala waxa weeye inaannu sameyno master planki degmada ilaa 11 km hadii Allah awoodo oo gaado bilaha soo socda ayayna dhameystirmi doontaa mahadsan tahay su'aasha kale aan rabnay inaan ku weydiino ayaa waxay tahay dhinaca baakinka iyo wadamarista trafficking-ka waxaa jirta in dhinaca suuqa oo kale jaam uu yahay maalintii xilliga duhurkii aan la mari karin waxaa jirta in qofku baakin meeshu doono uu isaga dansanayo gaariga deetana uga dhaqaaqayo waxaa jirta in isu socodku mararka qaar iyo shilalku ay aad u badan yihiin maxaa ka qabateen arrintaas ama idinkaga qorshaysan priority bay noo tahay magaalada gaalkacyo suuqeeda gaar ahaan laamiga weyn oo wadnaha ah inuu noqdo meel firaaqo ah oo ay gawaadiidku mari karaan dadka iyo gaadiidkuna ay ku kala nabadgeli karaan caqabado fara badan baa haysta waxaa ka mid a gaadiidka oo dhan iyo dadka oo dhan waxay u soo irsaaq tagaan laamiga marka gaarigacanka gabadhii wadatay iyo kii gaarigii wato rakaabsanayay iyo gaarigii weynaa iyo qofkii wax isugu imaanayaan laamiga inteebaa ka hartay laamiga isugu imaanayaan ma aha laami weyn waa laami ay dhinacyada ka soo dhisteen oo markii horeba buushash ay ka hor dhisteen dukaamadoodii ma isweydiinayaan yaa iskale wadadan weyn ee wadnaha ah ee aad buushashka ka hor dhisanaysaan dukaamada waxaad ka heshaan sami xalaal bay idiin noqonayaan maya aragtidayda waa dariiq loogu talagalay dadka oo dhan inay maraan oo ay leeyihiin dadka ka dhexeeya qofkii buush ka dhistaana waxa uu ka dhista u malaynma inay xalaal u noqonayaan waxay fool xumaynayaan magaaladii iyo bilicdeedii arrintaas waxaanu ka qaadan doonaa maaragtay aragti xagjir ayaanu ka yeelan doonaa gaadiidkii marka waddo yar baa u soo hartay waddadii yartahaydoo soo hartay ayaa loo soo wada irsaaq tagay marka qorshaheena priority ayaan ka sameynay waxaan sameynay baakimo ayaan sameynay iyo boostejooyin gaadiidka lagu kireeyo oo aanu hadda rabnay inaan laami ka dhigno laakiin dhismaheed ilaa hadda socdo halkaas ayaa gaadiidka loo qorsheeyey oo qolada meel walba u baxaysa ay qayb ku yaalan doontaa marka magaaladii waxaa soo hartay laamigii waxaan hadda wadnaa shub aanu laamiga ku kala xirayno dadka gaarigacamada wata si aysan laamiga usoo gelin oo usoo irsaaq tagaya marka shubkii ayaan hadda bilownay waxaan u maleynayaa in ilaa 300 xabo shuba hadda aan dhignay lacag fara badan ay noogu baxday waxaan rabnaa inta suuqa ah laamiga ah oo dhan haddii allah awoodda leh laba asbuuc baan hadda joojin doonaa laakiin kadib ayaan dib u bilaabi doonaa waxaan rabnaa inaan magaalada oo dhan meesha centerka ah aanu ka fogeyno buushashka iyo meelaha ay kasoo geli karaan gaarigacamadu kadibna gaadiidka waxaa la geyn doonaa boostejadaas gaari ku kiraysan doona waa ka manuuci doonaa laamiga buushashka ka dhisanna waa u soo soconaa waxaan rabaa saaxiibadayda buushashka ka dhisay dukaamada horteeda inaan idhaahdo waa idiin soo soconaaya haddeer iska laalaabto buushashkaas ka dumiya laamiga hortiisa haddii allah awoodda leh ogolaado haa dhulkii oo dhan wuu wada bannaan yahay dowladda hoose waxay leedahay suuqyo waaweyn oo xeradayax ku yaalla oo loogu talagalay dadka ganacsanayo dhan hadday dahabla tahay hadday qudaar tahay hadday meel kasta firshooyin ay tahay dhar ay tahay ayay leedahay way kasoo tegayaan laamigii bay soo aadayaan waxaanu ku celin doonaa suuqii xeradayax baan ku celin doonaa oo firaaqo ohan cidna isticmaalin marka gaadiidka meeshii lagu arko waxaanu samayn doonaa waa ganaaxi doonaa haddii alla idmo gaadiidkii lagu arko inay waddada dhexdooda ku rakaabsanayaan dhinaca kaleeto gaadiidka yaryar ee loo yaqaano bajaajta labada dhinacba dadku way ka fuulaan waxaanu soo rogi doonaa noo qorshaysan dhowaan dhinaca bidixda ah in albaab looga xiro oo aan cidino ka degi karin cidina ka fuuli karin gaadiidka kale oo loo yaqaano basaska yaryar oo dadka qaada iyagana oo dhib ku haya runtii waxaanu ka qaadanay istraatiijiyad dheer ilaa iyo heer dowladeed ah marka puntland waxay qaadan doontaa istraatiijiyad ah inaan la soo dejin gaari dhinaca bidixda albaabkiisu ka furmayo waa laisla qaatay wasaaradda arrimaha wasaaradda howlaha guud iyo dowladda puntland oo dhan waxa weeye arrintaas waxa weeye qorsho socda weeye kuwii hore si loo habeeyo waan ka fakaraynaa sababta labada dhinacba way ka furan yihiin mana ahan arrin maaragtay ammaanka khatar ku ah weeye waa arrin fool xun waa arrin ay maalintii ka dhacday intaasoo shil ay ka dhacaan
marka wadada si loo maro ay dadkan u ganacsadaan waxaan sameyn doonaa istaraatiijid ku aadan gawaaridaas basaska hadii aad leedahay wayahay aad baad u mahadsantahay een barnaamijku waa barnaamijka madasha iyo masuulka maayirka magaalada Galkacyo Xasan Maxamed Jaamac jidka ayaa inoo marti inoogu ah waxaad inaga la soo xiriiri kartaan 4675686 ama 4675686 een oo aad barnaamijka kaga qayb qaadan kartaan een markaynu u soo gudubno dhinaca een barnaamijka aan marka hore siiyo een dhageystahan een qadka ku jira halo magacaaga walaalay halkaa inaga soo wacday aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh magacaaga iyo horta meesha ay naga soo wacday magaalada Galkacyo magacaaga magacaaga cabdullaahi aad baa umaasantahay cabdullaahi cabdullaahi waxa uu ku weydiinayaa waxa dhibaato inagu haya baabuurta bensol kale maxaa idin kaga qorshaysan baabuurta bensol kale waxaan jeclahay su'aalaha amniga inuu ka jawaabo laamaha u qaabilsan dowladda laakiin waa run inay jiraan qabaailku haddeer rabnaa inaan ka baxno nidaamka qabaliga aan u gudubno nidaamka xisbiyada badan weli nidaamkeena dawliga ah waxaad moodaa inuu budig u yahay qabaailku way jirtaa awood dowladeed wax badan baa laga qabtaa gacan ku dhiglayaasha la xirxiraa maaragtay al-shabaabka iyo xajirka ayaa la xirxiraa runtii wax badan baa laga qabtaa dhinacyadaas abniguna aad buu u wanaagsan yahay alxamdulilahi rabbil caalamiin way dhacaan dhacdooyinkan qabaailkuna way soo noqnoqdaan waan la qabaa dhageystahaas in ay arrintaasi jirto waxaanan ku waaninayaa dadka qabaailka ah qofku marka uu dembiga gelayo qabiil maah reer hebel maah waa qof shaqsiya oo aragtidiisa shaqsigaa dembiga ku gala markii uu ciqaabta mudanayo ama la qabanayo ama la xirayana waxaan jeclahay inuu ciqaabta intaas ku mutaysto aragtida ku salaysan qofkii wax dilay waa reer hebel waxaan jeclahay inay aad u dambayso wayna tahay in laga gudbo laakiin abnigu waa laga shaqeeyaa abniguna waa fiican yahay wixii faahfaahin intaasi dheer waxaan jeclahay laamaha abnigu inay ka hadlaan tahani wuxuu facebooka ku soo qoray doorashada dadweynaha magaalada Galkacyo ma ku dhan yihiin mise qaar ka mid ah ayaa isdiiwaangeliyay dhinaca isdiiwaangelinta waxaan jeclahay inuu yiraahdo Galkacyo iyo degmada Galkacyo ma ku dhan tahay dadkeedu ma isdiiwaan gelinayaan ha 95% in ka sarreysa ama ka badan dadka degmada Galkacyo ee aan maayarka u ahay waxay diyaar u yihiin inay isdiiwaan geliyaan oo ay istoortaan oo dimuqraadiyadu halkan ay ka hirgasho waa principle qadiyad ummadeed waay waxna waa wax ka sokeeya waxa weeye waxna waa wax maaragtay dad hadafkiisa hadafyada ay dadkeenu tiigsanayeen boqolkii sano ugu dambeysay ayay ka mid ahayd inay dadkeenu helaan maalin inay isdoortaan waxaan u malaynayaa wax shaki cid uga jiro badan inaysan jirin cid badan oo shaki uga jiro aan idhaahdo inaysan jirin waxa professor yaxye waxa uu ku weydiinayaa waxaan ku weydiin lahaa haddaad tahay maayirka magaalada Galkacyo miyaanay habooneyn in laga faa'iidaysto ardayda jaamacadaha sanad walba boqolaalka iyagoo ah kasoo baxaya haddana qoryaha qaadanaya ee la dhibaateynayo dhibaatooyinka bulshadana kuwa ugu badan ay iyagu ku dhacaan maadaama ay yihiin dad wax soo bartay miyayna habooneyn in laga faa'iidaysto oo cilmi baaristooda loo jiheeyo xal u helidda caqabadaha iyo dhibaatooyinka dowladda hoose haysta ee dowladdu u hesho xalal fara badan haddii ay dowladda hoose ka faa'iidaysato ardadaas shacabkana ay ku diirsan doonaan waa run aragti saliima weeye waa uga mahad celinaya runtii provisorka arrintaas u soo jeediyey dowladda hoose ahaan gacanta ayay ku haysaa waxaa filayaa 13 arday oo jaamacadaha kasoo baxay ayaa hadda ka howlgasha dowladda hoose ee degmada Galkacyo oo qaarna ay u jeedaan ay job training ama shaqo barasho u joogaan qaarna ay dhinaca cilmi baarista ay resource center-ka yimaadaan oo ay ka howlgalaan marka arrintaas waa muhiim weeye ma ahan keliya cilmi baarista iyo arrimaha shaqooyinka in looga faa'iidaysto arrinta abniga uu sheegay ayaan aaminsanahay inay qayb ka noqon karaan ardayda kasoo baxday jaamacadaha oo inay qori qaataan oo biyada iyo hay'adaha sharciga
waxaan aaminsanahay inay ku haboon yihiin inay ka hawlgalaan oo aysan ka faanin ardayda dugsiyada sare ka soo baxday. Maxaa yeelay waxa weeye haddaad aragto oobiga iyo reception-ada booliska iyo xarumaha ciidamada iyo aad aragto waxay aad ugu fiicnaan lahayd inay dad aqoon leh oo heer jaamacadeeda ay joogaan. Marka waan qabaa in laga faa'iidaysto, waan qabaa inaysan ayaguna ka faanin inay ciidamada iyo abniga qayb ka noqdaan. Ma ahan dhinacyada kale horumarinta, xataa abniga waxaan jeclahay dugsiyada sare iyo ardayda jaamacadaha ka soo baxay inay qayb ka qaataan si dalkooda loo dhiso loona helo gaalkacyo cusub haddii Allah wada la ogolaado. Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijku waa barnaamijka madasha iyo mas-uulka maayorka magaalada Gaalkacyo ayaa marti inoogu ah. Waxaad inagala soo xidhiiri kartaan bogageena Facebook iyo weliba Twitter-ka iyo WhatsApp-ka iyo lambarka 675-68-69 waayahay. Dhageystahan WhatsApp ku soo qoray wuxuu leeyahay doorka idinkaga aadan dhalinyaradeenna muxuu yahay, iyagoo badanaa aynu aragno inay daroogo bilaabayaan magaalada Gaalkacyo Qatarna dhinaca amniga ku hayaan, maamulka gobolkana hawshaas diiradda uusan saarin. Tan labaad, dhalinyarada habeenkii dadka jidka u galaya geysanaya qaadashada telefoonada iyo kufsiga gabdhaha yaryar, maxaa idinkaga qorshaysan haddii arrintaas aad usoo jeesataan? Horta adduunkoona in raahdo dadka waxumaynaya ama amridarada sameeya ama lidiga kuwa abniga meel kasta adduunka way ka dhacaan. Gaalkacyo waxay ka mid tahay magaalooyinka adduunka. Way dhacaysaa in la arko qof dariiq taagan iyo qof ammaanka lidi ku ah adduunkooda sida ay u dhacdo. Waxay leenahay hay-ada abni oo runtii qaybtaas qaata oo intaa ku hawlan xalay keli ah. Waxaa Gaalkacyo lagu qabtay kooxo dhalinyaro ah oo doonaya inay ayagu ama islaynayay ama isku hor imaanaya gruba ama doonaya inay wax sameeyaan. Marka habeen kastay dhacdaa, abnigana cid baa gacanta ku haysa. Runtii dhalinyarada magaalada Gaalkacyo Ilaahay mahadiis intooda ugu badan waa dad constructive ah oo aad u wanaagsan. Waxaa nala shaqeeya maamulka gobolka iyo degmada dhalinyaro reer Gaalkacyooda oo jaamacada ka soo baxay oo dugsi sare ka baxay oo hormuud ka noqon kara isbeddelka aan doonayna dalkeena inaan ku sameyno. Aad u hadaf fog. Way jiraan qaar kale oo ku mashquulsan waxyaabo maala yacniya. Allaha soo hanuuniyo. Waxayna tahay inaan runtii wax ka qabano, laakiin istaraatiijiyad iyo qorshe waxaa jira heer gobol ah oo aan doonayna haddii Allaha uga dara ogolaado markii doorashooyinku dhammaadaan in la hirgeliyo insha Allah oo ku aadan dhalinyarada iyo sidii loogu abuuri lahaa shaqooyin. Aan usoo gudubno dhinaca bilicda magaalada, waxaa qurxiya waa nadaafadda. Ka shaqaynta nadaafadda waxaa jira togag waaweyn oo magaalada dhexmara, waxaa jira maqaayado, hospitaalo, farmasiyaal, qashinka sidii la rabo aan weli loo aruurin, shirkadna waa leedihiin nadaafadda ka shaqaysa. Maxaa kaaga qorshaysan biyo fariisinka iyo dadka xataa wasaqda banaanka ku daadinay? Waa midna waa qorshaha fog, midna waa qorshaha dhow. Qorshaha fog waxa weeye oo Gaalkacyo u baahan tahay oo xalka rasmigaana ah waxa weeye sidii Gaalkacyo loogu heli lahaa drainage system ka qaada biyaha magaalada dhex fariisanaya oo loo habeyn lahaa. Waa qorshe iyo istaraatiijiyad degmada Gaalkacyo ay leedahay. 5 years plankana ku jira, 20 year ku jira. Waxay ku xiran tahay sida aan u helo budget wax looga qabto. Inta badan dhaqaalaha wax looga qabanaya biyo ka saarista magaalada mar kale ayaan soo bandhigi doonaa. Waxaanan filayaa inay noqon doonto qayb ka mid a isku tashi, halka qaybaha kalena aan doonayno inaanu adduunka iyo dowladdeena ula barya tagno. Laakiin waa qorshe gacanta lagu hayo. Waxaana jira barnaamij laga sameeyey baa jira. Barnaamijkaasaan insha Allah update garayn doonaa, isaga ayaana ku dhaqmi doonaa. Arrinta ku saabsan nadaafadda waa qorsheheena dhow, gacantaan ku haynaa. Hadda waaxda faya dhowrka oo ka tirsan arrimaha bulshada oo ka howlgasha degmada Gaalkacyo waxa aan u sameynay, waxay leeyihiin gaadiid, gaari ayaan u sameynay maalin kasta wareega oo ka shaqeeya saddex wax. Ka shaqeeya qashinka magaalada banaanadeeda lagu soo xooro oo aan loo aabadayaynin ama gaadiidka aan ahayn gaadiidka caafiya shirkadda ka shaqeysa ay ahayn ay qaadaan gaadiidkaas sidii loo habeyn lahaa oo maaragtay gaadiidkaas loo ganaaxi lahaa, qashinka ay tuuraanna loo habeyn lahaa. Arrinta labaad ka shaqeeyaan waxa weeye maqaayadaha iyo goobaha cuntada lagu cuno oo qashinka aan arkayno inay biyaha halkaa meel walba ku daadiyaan. Inta badan kulligood ma wada aha, dad wanaagsan baa ku jira.
runtii dad aad u wanaagsan baa ku jira dadka maqaayadaha ka shaqeeya ama mulkiilayaasha ah laakiin kuwa caadaystay waxaan leeyihiin godad ay ku shubaan meelo qashinka loogu talagalay biyaha iyo wasaqda ay ku shubaan bay leeyihiin laga qaado laakiin kuwa yaryar ayaa inta badan ka timaada ciladaha noocaas oo kale marka waxay ka howlgeli doonaan qoladan maaragtay qaabilsan ama gaadiidkan wareegaya fayadhowr waxay ka howlgeli doonaan qashinka magaalada iyo maqaayadaha magaalada gudaheeda sidoo kale waxay ka howlgeli doonaan oo laba maalmood oo ka mid a ay ka shaqayn doonaan farmashiyaasha iyo bakhaarada oo ay kontrooli doonaan cuntooyinka la keeno nooca wey ma cuntooyin dhacay ayaa ku jira ciddii ay ku arkaan cunto dhacday ama daawo dhacday ama dad qashin ku daadiyey laamiga dhexdiisa iyo wadooyinka meelaha la maro xal iyo waxa la midka ah ama bannaanka magaalada qashin ee ku tuuraya meel inta ka soo qaada meel aan munaasib ahayn dhigaya waxay la kulmi doonaan ganaax ayaa la kulmi doonaan way ganaaxi doonaan insha allah maalin kasta ayay shaqayn doonaan waxaa jiri doona iyaguna ganaax gaadiidku ay mutaysan doonaan laamiga weyn ciddii lagu arko inay ku rakaabsanayso oo ay meel aan wanaagsanayn istaagayso waxay khalkhal gelinaysaa ammaankii marka waxayna wax u dhimaysaa bilicdii magaalada sidaas daraaddeed gaarigii lagu ogaado inuu meel aan baankin ahayn ku rakaabsanayo meeshii loogu talagalay aan ahayn waxa uu mutaysan doonaa ganaax taraafiko ayaanu samaynay oo aad aanu howlgelinay runtii aan ka shaqaynay ilaa iyo 20 qof oo taraafik ayaa ka shaqaysa degmada gaalkacyo inta ugu badan suuqaasay ka shaqeeyaan waxayna amar u haystaan inay ganaaxaan iyagoo ku ganaaxaya tabeelaha ganaaxa ee taraafikada booliisku ay leedahay ee u raaci doona qayb walba inta la ganaaxi doono marka kuwaas ayaa iyaguna howlgeli doona oo ku jira waxaanu wadnaa hawshaas sidoo kaleeto waxaa jira gaari kale oo wareega oo aan rabo dadka inaan u sheego waxaaso dhan ma jiri jirin laakiin gaarigan kale aan sheegaya waxa waaye dhagaxyada waa gaari iska roga iyo shaqaale 4 maalmood ayuu asbuuc shaqeeyaa maalintii 5 lawr ayuu magaalada gaalkacyo ka qaadaa oo dhagaxa dariiqyada xiran ah waxaan rabaa inaan idhaahdo dadkayga u sheego war dariiqyadan guriga intaad dhisataan aad haddana intii ka hartay oo loogu soo mari lahaa gaarigu kugu soo geli lahaa ama meydkaaga laga saari lahaa aad dhagxuunta ku shaxiixanaysa sii dhigdhigaysid maxay yihiin maxaad ka wadaa wax balaayadan dhul shaxiixashada ah oo ilaahay idinku ibtilayay faraha ka qaada waxbaha shaxiixanan guriga markaad dhisataan agagaarkiiso dhan nadiifiya wadooyinka idin dhow oo dhanna idinkaa u xilsaarane geedkana ka jara dhagaxdan ka qaada maalin walba tiim baa jira dowladda hoose oon wax kale ka shaqaynin maxay qabtaan gaarigaasay subaxii saarayeen shaqaale iyo waxa weeye injineer iyo darawal waxay ka shaqaynayaan magaaladaasoo dhan ayay ka shaqaynayaan maalinba meel bay galaan maalin kasta 4 maalmood bay shaqeeyaan waxay qaadaan 5 lawr oo dhagaxay ka qaadaan ma jiri jirin gaari wareega dhexxuunta qaada mana jiri jirin gaari wareega oo ka shaqeeya nadaafadda ka shaqeeya iyo fayadhowrka oo guryaha iyo dukaamada iyo bakhaarada iyo farmashiyaasha gala oo daawada dhacday ka shaqeeya ma uu jiri jirin ama magaalada bannaankeeda gawaarida soo ganaaxa ma jiri jirin taraafik aada u howlgasho oo way jiri jireen laakiin sida ay u shaqeysa mana jiri jirin suuqyo iyo wadooyin iyo hawla kala kontrolo iyo gaadiid loo sameeyo boostejooyin ma jiri jirin waa soconaynaa intaanu joognay waxyaabihii aanu samaynay bay ka mid tahay insha allah halkaas ayaanu kasii soconaynaa ilaa iyo inta aan ka arkayno gaalkacyo qurux badan dadkeeduna ay u hoggaansamaan sharciga iyo dowladnimada waayahay waxaa jira dhegaysto cod inoo soo duubay ee raba inuu su-aala soo gudbisto bal dhinaca farsamada asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu magacaygu waa maxamed cabdiraxmaan warsame jooga magaalada jigjiga waxaan salaamayaa dhammaan warbaahinta radio deljir waxaan sidoo kale uga mahadcelinayaa fursadan aan siisay waayo waxa weeye su-aalaha ku weydiinaysa guddoomiyaha duqa degmada magaalada ee gaalkacyo sidoo kale guddoomiyaha degmadana waan salaamayaa su-aashan guddoomiyaha weydiinaya waxa weeye arrimaha ku saabsan isku dhaca qabiilka ee magaalada ka dhaca guddoomiya maxaa lagu xaliyay waa su-aasha koowaad maxaase xalkeeda maxaad xal u haysaan oo wax dambe inaysa soo laaban aada xal uga haysaan su-aasha labaad waxa weeye nimankii dadka laayay oo argixisada ahaa ee ku xirxiran xabsiga iyagana xilimaa la tooganayaayo laga oofinayaa qisaastiiyo dhibaatadii shacabka gaalkacyo u geysteen umahadsan yahay dhegeystaasi wuxuu kasoo hadlayay magaalada jigjiga ee ismaamulka dowladda ethoobiya kolley waa arrin amni ah isagana kolley jawaabtaad u hayso waad siin kartaa su-aaluhu waxay u badan yihiin dhinaca amniga waxaan jeclaan lahaa mas-uuliyiinta saaxiibada ee dhinaca amniga ah in ay yimaadaan idaacadaha oo ay dadka la wadaogaan su-aalaha amniga ee la weydiin karo ama ay haystaan dadkeenna aan ka jawaabo isku day inaan ka jawaabo arrinta qabaa'ilka waa arrin soo noqnoqotay
قف كستا أو واحد لا سدان هدايب أو قبيل ما وقف شخصي أو دولة دهان أنا قبائل كوحي ليهن أو ضيال بي ليهن لقن سي قبائل أو ده الله هوله هو ضوح اللستا أنا وضياش كم بدماهي لنع قبائل كهوشة كشقية لكن وحن كشقية لنع الدولة نمدا وحن نوجا أدن لنع الدولة نمدا وحوي أما أورجانيزيشن كدولة نمدا أدي دم بكشة إن لقاها والقلا أو لقبته أو حبس قلا دقو كدبنا محكمة الله سارو أي متيسطو وحي واجب كولا له وان كشقينا انت تبرت يا وانا كجرنا او دم بقلا قبيل من نقونا يا وحو نقونا يا قف لنع الدولة ده لقا جاسيو دم بقا وقلا او لقا قويو سدا سيو نقون دونا وايح قبل قبل برنامج كا ايه نسو قارني سؤال وحرفا مدح برنامج ناكو ويديو كبرنان هوشال سيدادو أركتها أن حرقفتها هذا كسو أسباناتي مقالة الله سعانه وقديد أرنت الله سعانه رنتي آدبان أغحو ماهي شعبك ولا لهنا ري قالك عيود ري الله سعانه مدادة لبك كود حجرة سافرينك كود حجرة لباتيسان ما تدو دي يو قبرهو دي يهوينكو دي أي كجران إسكاد رقه دقالك أي كجران تانجيادو أي دول فرليان maxay ahay to aadka u dhibaateysan inta dagaalka ku jira horumar iska daayamaan kasta intaas ay dhimanayso barakacaya intaas meel walba ordayo oo maartay dad meedkood iyo dhaawacood u yaalo wax aad looga xumaado weeye wax aad iyo aad runtii looga xumaaday waa ka xunaa runtii arinta labaad waxa weeye qof kasta oo dambi gala ha ogaado inuu dambigaas uu cawaaqibkiisa qaadan doono reer Somaliland waxaan hubaa inay oran jireen ama wax badan ay dhahayn dhibaato ayaana la ku sameeyay dawladda Soomaaliya nagu sameysay waxaan jira diyaarad saaran Hargeysa dhexdeeda waxaan la ku sameeyay jawaanadan lafaha iyo qabuurahan ayaan soo gureyna maxkamadda Heeg baan uga yeerinaa dadkii waxaan sameeyay sidaas ayay dhahay jireen si lamida maanta maamulka Soomaaliland waxaan leeyahay wax aad sameyn jirteen wax aad oran jirteen waana la ku sameeyay waa boqol ka sano ku dhow konton soddon ka sano hifanaysteen haddaad tiraadaan annagaa samaynayna nasiib darro waay aad iyo aad baad umaadsan tahay su-aasha ugu dambeysa su-aal kuma weydiinaya adiga ayaan ku siinayaa fursadaas waa maxay fariintaada ugu dambeysa ee aad u direyso bulshada soomaaliyeed puntland iyo magaalada gaalkacyo iyo gobolka mudugba su-aal muhiima waay runtii aad baana kaaga mahadcelinayaa su-aashayda ama aragtideeda ugu dambeysa fariinta aan faraya waxa weeye reer gaalkacyood waxa weeye dad hormuud ka ahaan jiray horumarka ammaanka iyo dawladdiska Soomaaliya dhan waa dad aqli badan ayaa la oran jiray dad firfircoon ayay ahaan jireen waxaana la oran jiray markaan yareereen biyihii bardacad baad soo cabtay dadka waan ka sheeganaan jirnay waxaan rabnaa legacy-gaas difaacashu u baahan yahay in la difaacdo oo la noqdo dad markasta horumarka iyo ammaanka ka shaqeeya waxaan oran lahaa dadkayga dhibaatooyinka haysta ay ka mid tahay ku dhaqanka qabyaalada iyo dhinac marka sharciga labadaas arrimood ayaan jeclahay in aan dadkayga ka wacyigeliyo iraahdo war qabiilka ku dhaqankiisa waxba laguma qaybsan karee iska daaya midda labada oranaya waxa weeye war sharciga iyo nidaamka dawladnimada idinkaa ku noolaha ka cararinina dudumo in la dugaalsado iyo in la dareensado la iskuma helo dawladnimada idinka ku noole iyo sharciga ku soo carara ha ka cararinne horumarkana ka shaqeeya insha Allah waxaan rabaa inaan idin raaciso xidhiidhka aad la leedahay gaalkacyada waxa weeye hal magaalo ayaan nahay hal dad ayaan nahay reer gaalkacyood ayaan nahay runtii markii aan ka tagay magaalada gaalkacyo xilli badan baan ka maqnaa la isma gudbi jirin labada dhinac reer gaalkacyoodna waa la sheegan jiray markaan siminaarada isugu nimaadno iyo shirarka caalamiga ah saaxiibadeeda ka yimid dhinaca kale ee gaalkacyo waxaan isku baran jirnay siminaarada waxaan oran jiray wax ay ka timid gaalkacyo warana gaalkacyo sidee baad uga timid gaalkacyo anaba ka yimid gaalkacyo saasan soo oran jiray markii ugu dambeysay waxaan sidaa saaxiibadeeda idaacadaha ka shaqeynaya iska daa cilmi kulan geedin in la oran jiray ayaan xasuustaa inaan isku baranay Djibouti siminaara waxaan gurigiisa u jiray 400 oo tilaabo maanta Ilaahay mahadiis in ay gaalkacyo hal magaalo tahay hal maartay dad tahay meel kasta la isu socdo waxaan rabaa inaan ka shaqeyno qadiyadaas waxaana ugu muhiimsan waxa weeye dhinaca maamulka si wanaagsan ayaan wada shaqeyna walaaltinimo leh saaxiibtinimo leh hadafka aan leenahayna waxa weeye in gaalkacyo mustaqbalka noqoto hal magaalo oo hal maamul leh laakiin waxaan dadkayaga ka codsanayaa in ay joojiyaan wax kala yeelashada wax wada yeelashada ayaan dhirinaynaa
waxaan dhawaan sameyn doonaa hadii Allah uu dalo ogolaado baahida ugu badan aanu aragnaa dadkeena si loo walaaleeyo in la sameeyo sharciyad maxaa ka yaala kuwa geela dhacaya maxaa ka yaala kuwa dhulka isku qabsanaya maxaa ka yaala kuwa guriha isku qabsanaya maxaa ka yaala kuwa aanooyinkan waxba isku qabsanaynin aanooyinka isku leeynaya waxaas ayaanu sharciyadu sameyn doonaa markaasna waxay noqon doontaa stage kale ama dabaqad kale oo ay dadkeenu ka gudbeen markaas dariiq ayaa la sameeyaa haddaad nidaamka sameyso inaad ku dhaqanto laftiisu xilli bay u baahan tahay firig badan baa ka sokeysa laakiin waxaan isku dayeynaa inaan meesha aan hadda waxba sharciyada jirin ee dadki bisaylka dadka iyo dadaalka maamulada ayaa hadda gaalkacay lagu wada degan yahay waa bisaylka dadka labada dhinac oo bislaaday iyo dadaalka labada maamul oo runtii aada u dadaala sacrifice badan sameeya laakiin dhinaca sharciyada ayaan rabaan dhammaan inaan ku darno dhirahno tiirarka ay nabadeennu ku taagan tahay iyo wax wada qaabsashadeenna iyo walaaltinimadeed waxaa ka mid noqon doona sharciga inaan samaysano sharciyad yar iyo nidaam aanan ka bixin oo aan dadkeena dhiraan xeradan ama xayndaabkan lagama bixi karo halkaasaan ku jirayna waxaan rabaa inaan ka mahadceliyo fursadan qaaliga ah aad siiseen inaan dadkayga kula hadlo qof qof ulama hadli karin laakiin waxaan la hadlayaa kumayaal qof iyo boqolaal kun oo qof oo aan kala u marsiinayo codkayga daljar jaaniskan aad siiseen maahan mid ciyaara waa idinka mahadcelinaya marka hore marka xiga waxaan leeyahay waa warbaahin caalami ah radio daljir oo meelo fara badan ka shaqaysa anigu xasan ahaan waxaan ka mid ahay aasaasayaashii radio daljir waxaan dhaqaalahayga geliyey radio daljir waxaanan ku faraxsanahay inay maanta iyadoo intaasu isteeshin leh oo intaasu xarumood leh aan maanta imaadoon marti u noqdo iyadoo qurux badan ma ahan waxaan heli kara waa legasiyada aan ku faano ayay ka mid tahay runtii marka guuleysta insha allah halkaas ka sii socda mar walba toddobaad walba bil walba sanad walba albaabka uu ku furan yahay barnaamijyadaadana aan si toosa iyo halkaan uga bixi doonaa bulshadana waxay jaanis u heli doontaa iyaga laftooda fursad ay daljir u siinaysaa inay su-aalo kusoo weydiin karaan kuwa aan xafiiskaaga kuugu imaanin inay kaala soo xidhiiraan sida haatan oo kale barnaamijka madasha aad iyo aad baad u mahadsantahay